السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت هل كواحد نسكن بيد إنا نبرونه هاوشي وحقوق بشرة ضد كي تبعلوبي أو بلوا أو صعد أنت إلى أنت أنو كذا ما استرينه وحيل دب كنو جيستي هذا رسمته هاي يا هذا هرمته هاي يا دل كأرض أن برأوتشي ونسي دب كاسي وحيلان كوكب المستقبل أو بلوا أيه ما تنصيبها لا إيران هلا كبلوا هلا بدي أهريسي مسيرك استوت في هذا وحلاقة برتا عشر تدك واحد هذا هرمك وحكي بعد أو نبعتوه يكادو كي بعدون بق كل ما بدي كوت بعد سالوح على له أيه لقى بحصاره وتد ما صار صعود وحلو امتحان طب كذا كعشر قوائم وامتحان هذا لأنه قوم امتحان يكمل ها إلهي وهو ما هذا غير هذا دنيا وريم وحلم أنا نفتي بريات بأو غارس تضع دعوة ولسنا عيدا كما قارن وحين دعوة أنا وينوذ بكسدين وفضاي حنتي بأن قالوا تاي حنتي دا قفك وحي كبحي إلههم بأسوا عين كرا أو عود كرا مركا وحنا عان ضدك وحي إن قوحا قلمتك وكوكيها إلا حول القوين حول القوين ترى وحا الله أغيات هكذا أورت وحلوة غبتا وحلقة وقفك وقول العيد بضانا العيد وبضانا كابا حدا إنا ملايين تاهي ويدان العيد ونعي لكرين ونسك إدى قاري كرين لكن كان ملايين كابا حدا وحكادي بضان انت لسود ديوه قليي قفك وغيرا الشاكتين العيد وحيوه هايستي وحو نغضي قفك هايستا سدحية تضباطن دولار ومريكنا العقوريتا كايا كان ملايين تبضان كابا حدا وحا عقليد ونسينيسا ka xoolaha la waxba waxa la doon oo seen walaan karayaa kan saddexay toosko bixeen iyo waxa la midki ee dabka shideen horta in xoolo goynta laga bilaabo loo gurmado saasay gudduhu ku soo diiwaan gareysay saasay gudduhu noo sheegtay waa hor u dhac liiskan wixii kale soo baxay ee loo midana xuquuqooda way helayaan marka la xaqiijiyo hawsha la qabanaya maanta waa intii ciidiga horeysay sheegtay ha waati markay hadaba waxaan kala caan inaan maxay yeelo kolka hore qof waliba isagoo ilaahay ah oo wax kale ku dooreen oo dar ilaahay qofka ayay dhibaato ka gurmanaya waa inuu ka hawlgala wixii uu qaban karaayo duco ugu yar qof u taa kulayaa ugu dar qof uu qad ka bixin karaa marka waxa weey qofkaasi horta inuu isagoo sax qabo talabaad qofna kaligii iyakoo xikrigeed hawsha ma qaban karto khasaaraha dhacay iyo miisaanku lahaa waxaan wax ku qaban karnaa iyada oo Soomaaliyeen ahaan aan isku tagno oo inoo arinta u galgalayna xoogeena iyo dhaqaalaheena iyo maskaxdeena meel wada marino saan uga soo koono dhibaatada cidii kulka ay noo soo gurbataana waa la mahad waayo maxamed waxa tiraahdaa arinta nin kala u galgasha tolo weerkaya marka caalamkan inuu imanaya waa ku inay irkeen ayay soo gurmadeen aynagaana saarantay waxaanu ka taxadirayna aan leh waa qalad in qofku isagoo isagu waxa qabanin oo qofna toban kuna su'aalana ku taageerin inuu isla ilaahdo markaa ila dadkii maxaa loo qabtay oo yaad ku halaynaysa dadkii maxaa loo qabtay adu maxaa qabtay intaad qabtay inuu buuqfaray ku dareeyay horta ka barow maxaa qabtay anuu laba war aanad hubin oo shaydaan ku sheegayna ummada ha dhex gelin waa la lahaa waa la yiri oo ah xagga falqalada u badanna aynu iska yareyno oo hal hubsado qofka dhibaato haysan hooyada haysatay wax yar oo kaba yar maartay 400 kun oo Soomaaliland ah ee carruurtu ku qadan tahay dhagteedu wuxuu ku soo caabay u gelayaa waa qof caadi fadhiisan marka qofka islaam ahow dadka tashwiish iyo naxda agila dadku wax u tareen waxtarka laftiisa waa inuu wado mara marka inuu nidi ka u taajirsan iyo ka ugu faraha mara leh iyo qof waliba meel aan isugu tagno oo waxeena meel aan wada marino oo dadka si xaq soo raan wax ugu qaybino qofka garab maraya waxa yar uu cid gaala siinaya waa khalad halkan
dadka aanu ku toobaynay inay adduunka Soomaaliland ay ula cabadayn ba halka soo fariisto oo hebel ah wixii ay bixinayeen oo la xukumeen ah kamaaro hayo yidhaahdo way dhigeen qofka ama dibadda qurbaha ka soo ururiyo ama dhalinyarada halkan iska abaabuliyo wuu wanaagsan yahay inay dadka wax iska ururiyaan oo gurmadaan laakiin haddaynaan meel wada marinin waxay nagu dhacaya iskhilaaf badan waayo markaynu maanta in liiskaa guuda ururiyey ee laleeyahay dadkii haystay intaa aynu siino haddii marka qofkii intaa la siiyey lacag isku siban labada hablood isaga fadhiya la siiyey oo gabar yar berita timaado ama meel ka yimid annaguna waxaan nahay hebel oo intaasaanu ku siinaynaa ilaa dadka isagu ma wada yaqaana in yarbuu yaqaanaay marka waxaan ku talinayaa qofka dadaalo wax bixinayo waxaad bixinayso guddiyada ku soosho maxaanu labada guddi u samayna mid waxaan waa dowladda waayo dowladdu waa organized waa nidaamsan tahay waa is-amraysaa wixiida warkaa waa la helayaa dowladuhuna dowladaha la mucaamila marka waxa weeye haddii waxaanu samaynay taaba inagu eegayna maanta maskaxda dadkeena guddida ganacsatada ah oo intay lacagta lahayd guddoomiye ka tahay haddaad shilna hayso iyo haddaad boqol hayso iyaga u dhiib labadan account waa isku mid lacagta la bixiyey ee dadku ururiyeen waa lacag qaran miisaaniyaddee lamid tahay qof ma laha qof maamul maayo waa wixii qaranko la isu geeyey waa la xisaabinaya hantay dhowr wax xisaabin xisaabiya guudba xisaabin auditkaa xisaabin publiga loo soo bandhigi shilinkii la qaado waa in halkaa laga wada akhriya markaa taa ku soo dar aduu gaar cid waxa u siini fadqanaad igu abuuraysa qofka gaar wuxuu ururiyo labada account marka daafta cidda la aaminaya garan maayo waa nin fadqan la doonaya marka idinkana waxaan iska codsanaya dadkii waxa gaarayno qofka gaar ahaan kuugu imanaya ilan dadkeena waxbada qaybsanaysa haddii gaar wax lagu siiye halka dhexe aynu ka wada wadaagana xerada inagu soo wadasho tetra sisana loo qaybsan inaan bilaa inagu abuurna intaa waxaan ku darayaa cadowga Somaliland wax alliya wixii uu doonaa dhibaato inagu soo dhex tuuraya waxbuuna kala farfarayaa ninka maanta tan kala farfara dee waa nin Somaliland xubaheeda doonaya waa nin dadkaan wax loo qabto aan doonayn waa in nin aan doonayn inaan arsimaysa wax lagu qabto maamulka guddiyada hadday wax ka qaldamaan haddii dadka cabanaya ay cabasha jirto iminka eleysan ka maqanay qof kastoo islaaxa waa lagu dulbiyo lagu garab maray intuu waqtigiisa soo qorto uu guddidii laga soo bilaabay waahe inuu yimaado oo uu soo xaqiijiyo oo uu markhaatigeeda keensado wixiisa uu helaya waa qof kastoo waa xee wax ka yaarayn baa leeyahay qofka laga booday waa la qaldami karaa waa lagu ogaan karin hadday jirta taasi wado cad soo mar laakiin ha abuurin waxaa loo baahnay taasi waa iga waaro ninkii taa ku kacana cadowgeenu buu shaqaynaya qurba jooga oo aada u dadaalayna waxaan leeyahay si midaysan wax u ururiya waa nasiib daro qurba joogba markay dibadda joogaan inay murmaan dadkii waa ahayn baa wax loo ururayaa wado cad baa loo sameeyey hareeraha laga joogaa ka jooga laakiin si midaysan wax u soo ururiya inaan cadowgeena maqnay bini-aadmigeena tixgeliyo maanta eena soo tacseedeeyey ee noo baror diiqay waa dhowr iyo afartan dowladood waxay ku timid midnimadeena qarannimaynu arkaan dad kalenu arkaan ninka wax kale farfaraya gooni wuxu geynaya ambada caada filahi reeba bal halkaynu marayna qaar baa ku faanaya dadka gubtaanaga u badan oo midiya soo geliya ma wax lagu hadlaaba war somaliland baa guwatay maxaad ka kala faraysa qaar baa le lacagta cidda bixisa anaga u badan oo jaamac waa urfaa waa maxay waxaas waa qarandubis ma caqli baa ma wax dhegaystaa ma miir qaba waxaas waana ka baxan midiya dowladdu waa wada shaqaynaysaa waa laaqura way kala sarraysaa dowladdu amarkeedu uu kala fulaa suuqa waa aheen iyo ka magaalada Lascaanood iyo ka Ceergaabo iyo ka Burco iyo ka Berbera iyo ka Bowrame iyo ka Hargeysa aragtiba lagu wada eegaya wixii dhacaysa uga tabaashaysana qorshaha loo haya halkan ayaa kuwa kale dhanna lamid doonaya kaa waa heer dhisan baa dib loo eegaya waayo waa cashar marka laga heshiyo sidaa iyo saasaynu dowladaha waxaa u yeelaynaa cid waliba hawsha intaleeday fulinaysa dowladda hoose mas-uuliyadeedeeday fulinaysaa taargeysa dowladda hoose Hargeysa maamulkeeda iyadaa fulinaysaa tabarbare iyadaa fulinaysaa iyaa ku kormeeraya wasaaradaha ku shaqale marka nidaamkaasaynu ku shaqaynaynaa dowladdu isma khilaaf karaan meel khilaaf ka dhacay imika oo la isku qabsaday ma jira suuqaa laga abuuray dowladdii hoose ayaa la maroojinaya
دولة دوسوها ومال هوسة قرن كاتر لايا دولة دوسة تاغر في قضايا انت وحن قادة دولة سين وكونا سنين وحن وغور ريان هذه الدار وبخضيان وبقادين اياها صبر كاكين تين دسك حكولا اهن ميديا هدسك كهدهي آد يا آد بيدسك حواره كبحين اميش كبتي اولوها وربضا ايمان قب الا امن مدولو واحد سعادة الحمد لله نو ورا حول كبتين كان مرادك كبتين الحمد لله إلهي ما كان ورا الهلك الحور لكن ده أو حول كبون وأصير هذا برنامج مرقام باف في القلاع أبو راح يتشارو وح وح كذي ده ثان وين بتشوفينه أوردي رح كودنا قرنا كنت يجي أحد يوم هتسي هل بعض مسك سارة قد ده واحد عوشة سوا قبتي إلهي كنت سايس يو وح عبشارة وده صحي وراء أتكيس توصل مرة وده كيني قاك يا نو نسرق هذا نو ها دتك وحشان كوكير وحضر أنا العلم وحيك كير بقر شن تبقر وصير تضوي صدحة واتو تيا كجبتين شن بقر على صيو وهاي والله عقب بلقة وبدو صور رسي والله قلت خلاص علي مركب واحد واجبة حرت كوه اللي تير من خدري يلا وصير كده بعند دونا تاسير فلنا ما أنت ما أنت العقل تلاسين يا بحس واحد ويا هل مليون ستة بقر الله بيت الضواتن كن إيه شن بقر يكون $200 أدي أدوم هسيتين إذا كي يكون عزيز يوربا هو مغرنا